ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynayaashii hore madaxweynaha Hirshabeelle ra'iisul wasaarihii hore dhammaan madaxda murashaxiinta wasiirada xil dhibaanada magac kasto lagu joogo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan inaan joogno galabtana ay tahay fursad weyn waa munaasabad lagu soo bandhigay xalka shaqaaqooyinkii dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho laga gaaray waa u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddigii uu saaray oo ka soo shaqeeyey oo ka soo gaaray xalka ka keenay waa bogaadinaynaa xalka la gaaray oo runtii caqabadihii iyo xaaladihii jiray meesha ka saaray waxaan leenahay guul la gaaray weeye hore aan u soconno hore socod wanaagsan doorasho xalaal ah iyo waddanka oo ay saas uga dhammaatay wixii caqabado iyo cillado soo laabtay waxaan leenahay ra'iisul wasaare kugu hambalyeynaynaa waana kugu garab taaganahay habsami socodka howlaha dhiman allah kugu guuleeyo murashaxiintiina waa oo madaxweyne xasan u hadlayna waa kuu ballan qaadeen garabkooda annagoo qodaan kugu garab taagnayn soomaalina ku garab taagan tahay guushaas la gaaray ayaana rabnaa inaad doorashadoon ugu dhamaato insha allah aad iyo aad umaadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu